السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كرنتي وعن أولاك سنداء وضي الميل والبعض جوك سنباء وضبضا أدوارب كأنكم مغلي دونتان نوحات كميدا dowladda Sudaan ayaa sheegtay in 21 askari laga dilay dagaalka dhacay xadka u dhaxeeya Sudaan iyo Ethiopia. Sida warbixinta lagu sheegay, dagaalka waxaa bilaabay maleeshiyaadka soo jeeda dalka Ethiopia, balse markii dambe waxaa si toos ah u dagaalamay labada military. Sidoo kale dalka Ethiopia waxaa dagaalkani ka hadlay taliyaha guud ee militariga dalka Ethiopia Kharaar jula oo sheegay in Ethiopia waqtigan u diyaarsareen inay la dagaalanto dal dariskeeda. Warar leelaya ayaa sheegaya in dalalka Masar iyo Sudaan ay ka xanaaqeen markay maqleen dalka Ethiopia caawimaad military siiyeen dalalka Turkiga iyo Iran. Qodobada kale wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah bogga Twitter-ka ee dalka Eritrea ayaa lagu sheegay si weyn loogu xusay in ay Eritrea aad ugu xanaaqday markay maqashay in dalka Sudaan saldhig militarisi ay xoogga TPLF marnana Eritrea inayna gacmaha ka laaban doonin waxa ka socda dalka Ethiopia. Sidoo kale duulayaashii hore ee Ethiopia ee waqtigii EBRDF dalka ay qabsatay dalka ka cararay ayaa dib ugu soo noqonaya dalka Ethiopia iyagoo go'aansaday inay ka soo jawaabaan hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia kana qayb qaataan dagaalka xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa waxaa igala qayb galaya barnaamijka saaxiibkay wacane sidaa wadaagsanahay dalka Ethiopia waxaa ka socda dagaal xoogan, hase yeeshee maanta dagaal xoogan ayaa ka dhacay xadka u dhexeeya Sudaan iyo Ethiopia. Halkaasi waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac badan ka dhacay. Sida la sheegay dagaalka markii hore waxaa dagaalku dhex maray ciidamada Sudaan iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dalka Ethiopia, hase yeeshee markii ugu dambeysay waxaa faraas la tagay labada military. Maxaa waran faahfaahinkayna? Sida aad baad mahadsan tahay, dalka Sudaan oo daris la Ethiopia maalmahan oo dhanba waxaa ka taagnayd halkaasi xuduudda labada wadan. Dagaal aad culus, yacni abaabulkiisa oo ay abaabulayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeedo labada wadan, sida kan Ethiopia iyo sidoo kale kan Sudaan, oo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi yacni ka waday abaabul colaadeed. Sidaad ogtahayba dalka Sudaan iyo Ethiopia waxaa ka dhexeeyay xurguf oo ka dhalatay wabiga Niil, sidaa darteedna labada wadan iskuma fiicneen xaaladooda. Maanta waxaa la sheegayaa in maleeshiyaad ka tirsan dalka Ethiopia inay weerar ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa xuduudda ee dalka Sudaan, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad u culus. Kadibna ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ee militariga ayaa halkaasi culays soo saaray ciidamadii Sudaan, waxaana la sheegayaa in labada military ay gacanta isla galeen. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in Sudaan xadka ayay Ethiopia u dhaxaysa ay xidhatay. Ma la dhihi karaa dagaalkii ay Sudaan sababta ay xadka u xidhatay iyadoo halkaasi ila hawleeda ka sii wada tartay iyo ciidamada Ethiopia ka hortayeen dagaalka saas ku dhacay? Sudaan waxay qabsatay maalmihii ugu dambeeyay ba xuduudii lagu muransanaa ee dalka Ethiopia, ayaga isku muransanaayeen ciidamada aad u tira badan ayaan halka la keenay. Ciidamadaasi waxay wadeen halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay rabaan inay halkaasi hadii la soo farageliyo ama hadii weerar lagu soo qaado inay si fiican iskaga dhiciyaan, ayagoo dhulkii laga haystay ee dowladda federaalka Ethiopia ay ka haysatay halkaasi dib ugala wareegay sida aan wararka ku helayno. Marka Sudaan waxay rabtay un in Ethiopia wadanku markuu fiicnaa kumaysan dhiirin kelin inay dhulkaasi ay qabsato. Hadda iyadoo ka faa'iidaysanaysa jaaniska ka jira dalka Ethiopia ayay halkaasi dib u soo galeen xuduuddaas, sidaa darteedna maanta waxaa ka dhacay halkaasi isfarasaar aad u kulul oo labada dhinacba khasaare kasoo gaaray. Dhanka kale, Ethiopia waxaa dagaalkan ka hadlay taliyaha militariga, waa taliyaha magaciisa la dhaho Boqolaal jula, oo sheegay inayna Ethiopia waqtigan u diyaarsanayn inay dagaal la gasho dal dariskeeda ah, isagoo ugu baaqay
Sudaan arinta ay ku jirteen ay faraha kala baxdo een arintani een horta uu ka hadlay talyaan guud een waxay ahayd in Ethiopia hadda dhibaato weyn ayay soo ay wajahday oo ogey maaneysa wadanka gudhiisa oo een sida ogtay ba hadda een ururadi kala duwanaa ee dalka dagaalamay een maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen een abaabul aad u weyn oo ay rabeen inay kula wareegaan caasimadda dalka Ethiopia een walow hadda dib loo riixay oo een meelo badan laga qabsaday marka dalku een wuxuu ku jiraa civil war laakiin magal kara hadda een wax dibadda ka baxsan ama wadan ee daris la inuu la dagaalamo hadda Ethiopia tabar oo ma haysto marka sida darteed een afayeenku asoo arintaasi een faafaynaya ayaa wuxuu sheegay in uu san hadda diyaar u ahayn in ay Sudan la dagaalaan ama wadan dariska ay la dagaalaan waran la helayo ayaa tibaaxay in ay Sudan iyo Masar aad ugu xanaaqeen marka ay maqleen dalka Ethiopia waxa caawinaya dalalka Iran iyo Turkiga een maxay tahay xanaaqan Sudan iyo Masar haddii Ethiopia caawimaad military ay ka heshay dalalka xibada een waxaa ku galay dalalka inay xanaaq dheeraad sameeyaan oo la yaab inuu dagaal dhacaan qasbanaatay een horta een wadamadan dariska ah ee Sudan iyo Masar een iyo Ethiopia aad bay isku dhacsanaayeen xaaladoodu een wakiil xataa Mareykanka uu ka hadlay yani een madaxweynihii hore ee Donald Trump uu dhig jiray een waa inay talaabo laga qaado yani Masar waa inay wax sameeyso yani waa inay yadii wabigan ama dhaamka la buuxiyo waa inay talaabo un qaato marka sida darteedna een wadamadan aad bay isku dhacsanaayeen marka hadii Turkiga iyo Iran ay taageeraan dalka Ethiopia een kuwan dee wuxuu waxaad moodaa inay culays weyn ay soo wajahayaan iyadoo ognahay een labadan wadanba inay hadda ugu cadcad yihiin wadamada een carabta ama sidoo kale wadamada Aasiya een ma la dhihi karaa een dagaal hadda dhaxmaray Sudan iyo Ethiopia waa bilow dagaal xoogan oo dhaxmari kara labadaas dal sidoo kale Masar ayaa la sheegay inay Sudan gadaal ka taagan tahay oo ay leedahay hawshina wata Ethiopia hadda gudaha u gala een arintani horta hadii een dagaalkani uu sii cuslaado ama een uu bilowan hadda uu dhameystir gaaro yani dagaalka la gudaha galo een dalka Ethiopia hadda hadda in uu jaban yahay una la dagaalami karin wadan dariska ama quwada shisheeye una la dagaalami karin een waxaaba tag loo laayay ba TPLF iyo ururka oo la meelba meel qabsanayo een wadan dibadda hadduu imaado een ma laga in la yani ururadan ay heshiis la qaataan dawladda een maadaama cadaw dibadda uu soo galay een hadii ururadan ay heshiis qaadan waayaan wadanka Ethiopia een iskama celin kara hadda wadan dariska ee bale hadda Sudan een waa wadan aad u xoog badan walow hadda een maalmihii ugu dambeeyay ba uu ka jiray een dagaal ama yacni uu ka jiray qalalaasa ka dhashay siyaasadda dalka Sudan een sida darteed ma u malaynay hadda Ethiopia in ay iska celin karto wadan dariska hadda dagaal ku soo qaaday haddaan dagaalkii Sudan iyo Ethiopia maanta dhaxmar halka kaga soo tagno dhanka kale waxa la sheegay Twitter-ka ee dawladda Eritrea ayaa lagu qoray in ay Eritrea aad u xun tahay saldhig ay ku eedeyso inay Sudan TPLF shisay ay Sudan Eritrea sheegtay inay marna gacmaha ka laaban doonin waxa ka socda gudaha Ethiopia arintaas ma la socona en TPLF iyo en Eritrea horta waan ognahay waxa ka dhaxeeyo en EPRDF wadanka markay xukumeysay in Iran dhul baa laga haystay een wala xasuuqaya dadkooda een wax badan baa lagu sameeyay sida darteed hadda Eritrea waxay ku hortaagan tahay ama ay taageersan tahay dawladda federaalka ee hadda Abiy Ahmed uu maamulo een mar sida darteed marnaba een Eritrea ma ogolaanayso in wax een Ethiopia ama wadan looga soo duulayo ama yacni meel yacni urur lagu soo dhisayo marnaba ma ogolaanayso een siyaasadii een geeska Afrika ee hadda Abiy Ahmed xilligu soo galay een uu ka sameeyay een waxaad halka ka arkataa in yacni wadankan Eritrea uu wax weyn yacni uu iska bedelay siyaasadiisa wuxuuna hadda si weyn u taageerayaa maamulka Abiy Ahmed qodobka wadanka lagu dambeeya waxaa la sheegay dowlayaashii dalka Ethiopia dowlayaashii hore ee Ethiopia waqtigii EPRDF ay wadanka qabsatay dalka iskaga cararay in ay sheegeen inay dib dalkooda ugu soo noqonayaan kana qayb qaadan doonaan dagaalka ka jira waqooyiga Ethiopia ayagoo sheegay inay hadalka ra'iisul wasaaraha tixgelinayaan arintaas waxaan rajaynayaa in arintani horta waxay waxa waad ogeyd saraakiisha hore ee retire ka ee ciidamada inay dib ay yani ugu soo laabteen saaxadda ciidanka kuwana hadda waxay la mid yihiin
ee soo laabashadii saraakiisha hore ee hadayna soo laabtaan hadda dagaalka intii saraakiishaasada ay soo laabteen ee dib tababarintii lagu celiyay ay dagaalka galeen wax weyn ba iska bedelay dagaalka dalka Itoobiya oo dawladda ayad mudan inay hadda gacan sareynta inta badan meelaha lagu dagaalamay haysto marka hadii ay duuliyashan ay dib u soo laabtaan ee kulli dagaalka dalka Itoobiya ka socdo wax weyn ba iska bedeli doon waana aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal waxaan inta ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya intaan barnaamijkan iyo barnaamij lamid intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono nabadgelyo